golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan shir gaarah oo ku saabsan xaalada soomaaliya iyo xiisadaha ka taagan geeska afrika hase ahaatee kulankan ayaa waxaa ka aya wa qaybgalaya wakiilka kumeelgaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya james swan wasiirka wasaarada arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalifiqi iyo mas-uuliyin kale a kulanka ayaa kusoo aadaya xilli wuu dhowaan dhammaanaya howlgalka qaramada midoobe ee soomaaliya magaciisa loosoo gaabaya unsom marka la gaaro bisha oktoobar kow iyo soddonkeeda ee sanadkan james swan ayaa kulanka ka jeedin doona warbixin diirada saareysa dhacdooyinka laga soo bilaabo afarlabaatankii mey ilaa sebtembar sideed iyo tobankeedii sanadkan uaajames ayaa ka hadli doona howlgalka cusub ee u n c t oo muddo labo sana ah sii socon doono si loo xoojiyo dhismaha dowladnimada soomaaliya oo ay ku jiraan dib u eegista dastuurka iyo habraacyada doorashooyinka isku soo wadaduub xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobe ayaa laga yaabaa in dhankooda ay ka hadlaan xaalada guud ee soomaaliya sida dhinaca amniga siyaasada iyo arimaha la xiriira xiisadda ka taagan geeska afrika ee u dhexaysa soomaaliya iyo itoobiya irmamedc q لaag gu dir aaiibaaga uga adeego me kasta ku bixi biilaa udir hana lagaga soo diro mee walba ka maamulo akookaaga iy aarkaga remr bank la soo deg maana oo ku maare kuna hormar nlaada dhaaale rmrl